waxaa dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burciye Ceer Gaabo maanta soo gaaray baabuurta nooca isku rogooyinka waaweyn, kuwaasi oo lagu soo bandhigay xarunta gaadiidka hay'adda wadooyinka ee deegaanka Kalmacee Galbeedka Ceer Gaabo. Waxaana gaadiidkan soo gaaray wadada Ceer Gaabo ay ka shaqayn doonaan dhammaystirka wadooyinka isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Munaasibadii gaadiidka wadada soo gaaray lagu soo bandhigayay waxaa goob joogayaalka ahaa maareeya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland, hawlwadeennada dhismaha wadada Ceer Gaabo madax dhaqameed iyo injineerada dhismaha wadadaasi ku hawlan. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha wadada Ceer Gaabo iyo gaadiidka cusub ee soo gaaray wadadaasi injineer Cabdulaahi Cabdisalaam Jawhari. Waxaa mahadnaq leh Ilaaha macbuudka ah ee maanta inoo joojiyey wadada maraysa saraar gashay. Daamurkii baa socda, finalkii waa aragtaano magaalada Kalmacee Cabdul jooga. Maanta qalabku waa labilaab, wadada arkay qalabka halkaa yaala. Gaadiidku waxa weeyaan maanta waxa weeyaan RDA maanta ay leedahay waa 3 iyo 50 marka la isku daro. Maanta aan wadada bilownay waxa laga yaabaa inuu aad gaadiidku yahay. Wasiirku wuxuu qaaday tallaabo aad iyo aad u weyn. Halkan waxay noo jooga gaadiidkii cusbaa ee ina soo gaaray oo hadda dekedda ka soo degay. Waxa uu ku raran yahay oo aanu ku soo raranay waxa weeye waa jayway. Waa gaadiidka loogu talagalay wadada inuu dhammaystiro. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xubno ka tirsan hawlwadeennada dhismaha wadada Ceer Gaabo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Wadada Burco iyo Ceer Gaabo isku xidhaysa waanu Kalmac maanta taagannahay. Wadadiina dee halkay marayso la sheegay. Gawariiray gugii waa kaa soo guduutee garaangiriihii gadowga ha jabin. Qabiya tiro dariiqeenna way maraysaa oo hadalkaasaa dhaboobado. Maantana halka waxaa taagan gaadiid barawada hoo gebagabaynaya wadada. Inta kale waa dabada iska raacin weeye. Laamigiina maanta marayo Kalmac waa daba iska raacin. Guusha maanta aynu isugu nimay xafladan qiimaha iyo qaayaale ee 9ka baabuur taagan tahay dee isagaa waday 9ka baabuura. Reer Sare, waxaan leeyahay intaanu sheekeynayno iyo wadada Ceer Gaabo dhammaanin. Xafladan aanu joognaa waa xaflada soo dhaweynta gaadiidkan halkan jooga. Gaadiid hore oo fara badan wuu inoo joogay. Gaadiidkii maalinba maalinta ka dambaysa waynu soo siyaadeynaa. Sidan ka muuqata gaadiidkan faraha badan ee maantana halkan u diyaara. Waxaa halkan aad moodaa in wadadii 95% runtii ay noo qabsantay. Qaar baa hadhowto waxay noolan doona. Wadadii way taagan tahay hadda bal idinku ogaada. Lagu soo dhaweynaya baabuurta noo timiday ee cusub. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore ugu dambayntiina maareeya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Maxamuud Daahir ayaa ka hadlay gaadiidkan cusub ee soo gaaray wadada Ceer Gaabo. Wadada koowaad waxa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku dhiirriday wadadan maanta mareysa meheel gebagabo. Gaadiidkaas aad aragtaan maalinba maalinta ka dambaysa sida injineerku sheegay, maalintaanu shaqada bilownay gaadiid maanaan ahayn, laakiin maanta wuxuu marayaa meel wax kasta aynu ku qabsan karno. Gaadiidka imika aanu keenay insha allahu kuwa kalena way imanayaan. Waxay qaban doonaaniin waxa weeye shaqadii aanu wadnay waxay ka noqon doonaaniin boos aad weyn bay buuxinay, waayo waxa ugu badan oo aanu kharajka ku bixin jirnay oo dhaqaale badan aanu ku bixin jirnay oo shaqada wadayda waa gaadiidka waaweyn oo carakaawe qaada ah, jay qaada ah, shaqo kale qabtaa, wadadu iyay ku socotaa. Waa guul aad u weyn. Isku mid baynu nahay, aynu meel u wada jeensano, aynu dhaqaale aynu ballan qaadnay bixinno, aynu dhiiri gelinno. Shaqadaasi way dhammaatay, yaan lagaa tegin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceer Gaabo.